calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudaa wararka ugu dambeeyay waa galabnimada talaada khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah kulan culus oo dhaxmaray axmed qorqor iyo dani isla markaasina halkaas lagu heshiisiinayo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya Cabdirashiid Janan oo garabka madooba ahaa miyaa isku soo dhiibaya dawladda federaalka Soomaaliya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sa ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaan soo tabineynaa fadlan nala joog oo daawo warbixino xasaasi ah aan ku horeeyay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan dhexmaray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo lagu dhameeyay madmadow siyaasadeed oo soo kala dhexgalay labada dhinac ee labada madaxweyne kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa soo qaban qaabiyay xildhibaano iyo sanataro kasoo kala jeeda labada maamul goboleed kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay ku howlanaa dadaallo la isugu keenayo madaxweyne qorqor iyo madaxweyne dani wararka ayaa sheegaya in labada hogaamiye uu dhexmaray is-afgarad isla markaasina lagu ballamay inay sii socdaan wada shaqayntooda maadaama ay diris yihiin ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ay bixiyeen labada dhinac oo ku aadan dadaallada socday ee lagu dhameeyay khilaafka galmudug iyo Puntland sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in kulamadu ay sii socon doonaan inta ay labada hogaamiye ka soo saarayaan warmurtiyeed ku aadan heshiiskooda si kastaba isfahan waaga ayaa yimid kadib markii khudbad uu Saciid Dani ka jeediyay 22-kii Febraayo garowe taas oo uu dhibsaday qorqor oo isagu garwadeen ka ahaa kulamadii ka dhacay dhuusamareeb iyo dadaalladii socday ee doorashooyinka hase ahaatee labadaani madaxweyne ayaa iminka la doonaya madmadowgooda in lasoo afjaro dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wasiir Janan oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu heshiis kula jiro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa shaaca ka qaaday inuu bilowday wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo Janan oo wareysi siiyay BBC-da ayaa qiray inuu haatan wadahadal hoose kula jiro dowladda dhexe oo uu horey ula dagaalamay kadib iska hor imaad ka dhacay degmada Balad Xaawo wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale wadahadallada socda la mid dhigay kuwa magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inuusan jirin wax heshiis ah oo ilaa iyo hadda laga gaaray wadahadallada u socda isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay ogaatay warbaahinta wadahadallada ayaa waxa ay u dhexeeyaan saraakiil ka socota hay'adda NISA iyo xubno matalaya wasiir Janan iyada oo ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii uu ula heshiin lahaa dowladda dhexe uguna soo noqon lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkaas oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya arrintan ayaa haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe waxay ay dhabarjab ku noqonaysaa Axmed Madobe oo weyn doono guud ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya si kastaba Janan ayaa horey loogu xiray magaalada Muqdisho isaga oo markii dambe ka baxsaday gacanta dowladda dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo isaga oo markii dambe u wareegay dhanka iyo gobolka Gedo kadibna dagaal ka bilaabay Balad Xaawo si kastaba ha ahaatee haddii uu isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madobe dhabarjibiyo farmaajo madayn doona taasi ayaa ah in si toos ah xabsiga loo geyn doono maadaama oo markii hore ka baxsaday farmaajo yatiimkiisana aan la aamini doonin haddii uu heshiis dhaba la galo oo Balad Xaawo joogana Madobe iyo Kenya ayaa dayn doonin dhinaca kale isla Gedo ayaanu ku jirnaa ciidamada dowladda ay ka dejisay gobolka Gedo oo bilaabay howlgallo culculus ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaan laga dejiyay gobolka Gedo ayaa waxay qayb ka mid ahay gobolkaasi ka bilaabeen howlgallo cusub ciidamadan oo badanaa ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkaas oo shalay ay safar dhanka dhulka ay ku tageen howlgalladani ayaa waxaa lagu beegsaday ururka Al-Shabaab kuwaasi oo mararka qaar weeraro ka geysanayay deegaanadaasi sida uu sheegay taliyaha howlgelinta gobollada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya Bakaal Kooke oo howlgallada ciidanka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sugidda amniga iyo ka hortagidda weerarada ururka Al-Shabaab sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in howlgallada ka dhanka ahi shabaab aysan joogsanaynin marnaba ilaa laga sifeynayo deegaanadaasi oo laga xaqiijinayo amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Balad Xaawo deegaanada ku teedsan Balad Xaawo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro kala duwan oo ay fulinayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyay laga dejinayay ciidamo aad u fara badan oo hor leh oo ay dowladda geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo xilli ay taagan yihiin xiisadda siyaasadeed ee la doonayo in laga heshiiyo gobolka Gedo hase ahaatee lama oga sida ay ugu heshiin doonaan gobolka Gedo fila Soomaaliya iyo Jubbaland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسي قرام مدى ميدوبي او موجي سينو ديبو دعاي شركي افسيونا سو جيد سي تالو عصو بيس لمركاسين جبي اهام بلغو قولي استي فرماج يتيم كيسا ان ماان تب مركلا للاسو فديسان تند دي افسيونا حسا اهاتي داني يو احمد مدوبي اياغو آنكو دي شقي يس لمركاسين شركي فرماج يتيم كيسا سو دو دوبين سيداسي ايوكو بربوري قرال كسو بحي حفيز قرام مدى ميدوبي اي سوماليا ايا لغو شاعيي ان شركة مدحدة دولة فيدرال كي الدولة قبليتك اي شلاي كفرمي افسيوني لو بدلي دونا ودا تشيو عن رسمي ايهين او سي سعون دونا مال ما سو سعودي سلمركاسيني جبي اهان بشركاسي سيداسي او كبربوري سيدا كوعد قرال كاني اي سو سارتي قرام مدى ميدوبي وحا دي بورنا عاي شركي عادي اها اي لغو وداي انو فرمو اسنين الا تلادو هالكاسي لغو سو قبا قبايو وحيابها ليسكو هايستو وحانا مالماها سو سعودا سي سعون دونا ودا حدا لغار اهي او لاي سوغو سو دوين ايو مدحدا سي اوغو دنبين اي هشيس اوغا غاران خلاف كهري اي دورا شادا دالكا شالي اي اي اهد مركي داني اي احمد مدوبي اي شيغان ان ايسان شركاسي كخيب غالي دونين حدي آنان قوضو بدا قار لوغا جوابين اما لغي هشينين تاس او معنى هيدا اهد ان او فرماجو اوود دو كوريجيو ريز الوزارة حلقارسين تروبلي سي دوكالي سقال اتوان كي فيبرايو داد كي ويرر مدحدي هوري حلقا لغا قادو أرين تجدنا الله حليو كدي بشر لو ود فديش تها ساعات خرمة ميدوبي أي ساعة وشكتي إن الشركة سكوب بدلي ود تشي يخلاف إذا إن لدمايو قرال كوه حلو يري خرمة ميدوبي وحي قريسا كلن كي شلي حرو دع أو أها شر مذحات كلا قرشيي أو هيستي متلاد دقار كم الدهاي مذح لما مول قبل يدي دكواسي أو شلي هالكاس إسكف فديش سيد موقال ذا الواركي وحي بوري نيسا ود تشي كلا أو عن رسمي هين أو ديراد هاي أو دعمال ما صو صعود سيلو حقيجو ka qaybgal dhameystiran ee loo baahan yahay si dhacdadani ay u noqoto mid soo saarta is afgarad lagu fulinayo hanaankii doorashada 17 September ayaa lagu baahiyay barta Twitterka ee xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee shirkii maalintii labaad sida ay ku fashilmay hase ahaatee qaramada midoobay iyo beesha caalamka ayaa doonaya marka hore in farmaajo laga dhameystiro wax kasta oo ay qabaan dani axmed madoobe isla markaasina ايغو هشيس اهي كدب شركة لوو ده فديستو سيدا سينا دورش اللو قونديو لنا عكالي حلبان مهد سلاد او فسيراد عجيب اه كبحيي اماتن كي فرماجو افر سنة كدب افسيوني حلبان مهد محمد سلاد او كميد اهي حلبان اذا سيدا وينو ديد دن مدح وينها مدحليت كي سدمادي اي محمد عبدالله فرماجو ايا خرال كسميي اماتن كي تند ده افسيوني او لدماع سنا انو شركاسي سير رسميه او فرمو هسا اهاتي او قبي اهان بشركاسي فشلمي فرماجو ايا شالي وقتي هوريسو حاضري تيندا دا افسيوني او اه اغا غرونك ديارة دا ها اي اذن عدي وحانا هو غاميني اي كولونيا غواري غاشامن اه او اي داد كسيابا كالدوان فسيراد اوغا بحيين مهد سلاد او قرال او معنى كالاوغو ييلي اماتين كفرماجو اي تيندا دا وحو شيغي انو ديب اوغو لابتي هالكي لغو دورتي افر سانكور ايادو ان لغو هشين ارمها دورو شوين كدالكا sidoo kale wuxuu sheegay in imaatinkiisa uu yimid xilli ay maamulada dalka ay kala irdhoobeen sidoo kale uu galay dambiyada dagaal sida uu hadalka u dhigay wuxuuna intaas si raaciyay in markii la doortay ay ciidamo Soomaali ah ilaalinaysay balse ay maanta garbiisa joogan AMISOM oo dadka ka ilaalinaysa si kastaba ha ahaatee maalintii farmaajo xilka lagu wareejiyay ciidamo qaranka Soomaaliya ayaa ilaalinaysay 4 sano kadib teendada waxa uu ku soo laabtay asigoo amaankiisa ilaalinayaan AMISOM hadalka mahad salaad oo waxyaabo gaar ah ku qotoma wuxuu kaloo ku sheegay in qabki iyo buulo xuftadii la soo waday muddadii uu sida sharciiga ah ku joogay filaa Soomaaliya ay gabi ahaanba soo dhamaatay teendadii 4 sano kor lagu doortay isagoo ciidamada Soomaaliyeed amnigiisa ilaalinayaan ayaa maanta la soo dhexfariisiyay isagoo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhamaatay doorasho heshiis lagu yahayna aysan jirin ayuu qoraalkiisa ku yiri xilibaan mahad salaad dina akale waxa kulmay qorqor iyo lafta gareen madaxweynaha dawladda goboleedka galmudug mudane axmed abdi kaari qorqor ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho madaxweynaha dawladda goboleedka koonfur galbeed abdi aziz xasan maxamed lafta gareen labadani madaxweyne ayaa ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha taagan ee doorashada labada madaxweyne ayaa ka qayb galay shirkii horudhaca ahaa ee shalay ka furmay xalane gaar ahaan afisiyone isla markaasina halkaas ku soo wada hadlay si kastaba ha ahaatee lama oga sida loogu heshiin doono xaaladda siyaasadeed ee cakiran dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid